ومع ذلك تعليم هنا جبلان أحمد محمد إسلام الوجه وقامل كده عشاء كاري جوردو وقراكة ديارة مغارة مايو هنا هي وحالك سيكسو دوويي لغاية مدحوين وكفجين حماء قراء وزيرة برلمان كيبا مانتا إذا كل الدول برشادة جبلان يبنى سودوين دي سمانتي مودي شكا دوان سيدي هورا أو سيهر سراع لغو سودوية درانكا لأن سودوين سكدنا قدام مغاردة كسمايا هي لوسو قدية يبنى قوة فقاريالة وكيها لمغاردة وشعبك سكود أو سلامي حساعة ودنبين وحامل حراء وقود بي أغلقا قرية مرتدة مغاردة كسمايا halkaasi oo goor dhow uu shir jiraayd ku qabtay isla markaasina uu ka warbixiyay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen safarka shaqo ee dhanka iyo dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi maalmihii ugu dambeeyay uu ku sugnaa iyo sidoo kale uu sheegay in inta halkaasi uu ku sugnaa uu kulamo kala duwan la qaatay deesha caalamka iyo sidoo kale danayaasha Jubaland oo kala hadlay gudaha arrimaha Jubaland ee Soomaaliya waayahay maxamed waxyaabo uu ka hadlay qayb ma ka tahay arrimaha doorashooyinka iyo waqtigeeda inay ku dhaceysayeen kala gudaan madaxweynaha waxyaabaha uu ka hadlay waxa ka mid ah arrimaha doorashooyinka waxa uu sheegay in doorashada Jubaland xilligi loogu talagalay ama loo qoondeeyay ay ku dhici doonto isagoona sheegay in waxay ku saabsan arrimaha doorashooyinka lagala hadli doono isla markaasina laga dhursubi doono guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubaland oo ay jaangooyin doonaan nidaamka doorashada sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay qof walba ama muwaadin kasta oo reer Jubaland uu xaq u leeyahay inuu soo sharxo xilka madaxtinimada ugu sarreeyay sidoo kale kan baarlamaaniga ee Jubaland oo dhowaan doorashadooda ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo wasiirka xogeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle maxamed bashiir qaasin daqare ayaa ka warbixiyay fatahaad dowbiga shabelle iyo saameynta ay ku yeelatay beeraleyda ku dhaqan deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka jawhar iyo mahadaay wasiirka xogeenka wasaaradda beeraha ayaa tilmaamay in dalagii beeraha ee beeraleyda ku dhaqan deegaano ka tirsan degmooyinka jawhar iyo mahadaay ay saameyn ku yeelatay fatahaad dowbiga shabelle sidoo kalena qoysas deganaa hareeraha dowbiga shabelle ay ku barakacaan wa lix ayaal oo dagaashidan kugu tiriyay Buule Axmed Mareeshay gumatay runtii tuulada in waayay ee Buule Axmed hadii aan soo qaato dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 560 qoys biyo waxa yeelayeen oo ay galeen konton guri oo kamid ah tuuladaas dalag ay wax yeelayeen 200 hektar waayay tuuladaas hadii aan soo qaano Mareeshay sidoo kale 600 qoys ayaa lagu qiyaasaa inay degan yihiin laba boqol oo guri oo ka mid ah tuuladaasi biyihii ayaa wax yeelay 2500 hektar oo dalagii ay ku yaaleen biyihii ayaa saameey sidoo kale gumaray waxaa lagu qiyaasaa 100 qoys inay degan yihiin tuuladaasi biyo ma gelin balse 350 hektar ayaa dalagii ku yaalay ayay biyihii wax yeelayeen baaro weyn hadii aan nimaado 550 qoys ayaa lagu qiyaasaa inay degan yihiin qiyaastii 2500 hektar qiyaastii dalag kala duwan ay ku yaaleen ayay biyahaas wax yeelayeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo caan ku ah wax soo saarka dhinaca beeraha ayaa sanad walba waxaa saameyn ku yeesho beeraleyda dalagga ay beeraan fatahaadda dowbiga Shabeelle ka yimaada kuwaas oo baabi'iyo dalagyada ay beeraan beeraleyda ciidamadan gaduudsan oo ka tirsanaa kuwa difaaca maamulka Puntland ayaa ka soo baxay saldhig muhiim ah oo ay ku lahaayeen aagga difaaca deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamadan oo ah cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca maamulka Puntland isla markaana ku hubaysan hubka nuxidiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa u ruqansaday dhanka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan xaquuq iyo mushaar la'aan la soo diristay saddexdii bilood ee la soo dhaafay. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay ciidanka difaaca maamulka Puntland uu si tartiib tartiib uga sii yaraanayay aagaga dagaalka deegaanka ka tirsan gobolka Sool oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. In badan oo ka mid ah magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland dadweynaha ku sugan ayaa saaka indhahooda waxa ay ku arkayeen ciidamadaasi oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka oo aad u furbadan oo dhanka magaalada Garowe ka soo galaya dhanka Waqooyi
isla markaana ka yimid aagagii dagaalka oo ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan degmada Tukarak ee gobolka Sool. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Garowe, kuwaasi oo sheegay inay wadaan dadaallo ay ku doonayaan sidii ciidankani mushaar la'aanta ka cabanaya ay ku qancin lahaayeen. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe ee ku aadan cabashada ciidankan oo sheegayo in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay aysan wax mushaar qaadan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland ay soo baneeyeen fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Afur oo ka tirsan duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana taasi ay fursad u sahashay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab in muddo ay sii joogaan deegaanka Afur, walow markii dambe ay ciidamada difaaca oo la qanciyey ay halkaasi dib ugu laabteen. Warka duhur ee KNN ayaa la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda. Ugu yaraan 26 ruux ayaa ku dhimatay kadib markii dooni kalluumaysi ay ka degtay xeebta dalka Honduras, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in markab uu soo badbaadiyey ilaa 47 ruux oo kale. Doonida ayaa quustay xilli ay maraysay gobolka Mascueta la yiraahdo oo ku yaala bariga dalka Honduras, gaar ahaan xeebaha Caribbean la yiraahdo. Weli ma cadda waxaa sababay shilka, balse waxaa socda baaritaano la doonayo in lagu ogaado sababihii ka dambeeyey shilka. Jose Meza, oo ah afhayeenka ciidamada xoogga, ayaa wakaaladda wararka AF B u sheegay in meydadka iyo dadka la soo badbaadiyey la geeyey magaalada Berolambera oo u dhow halka uu shilku ka dhacay. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in inta uusan shilkani dhicin ay dooni kale ka degtay, taasi oo ay saarnaayeen dad badan. Ugu yaraan 40 ruux ayaa la sheegay in doonidaasi laga soo badbaadiyey, iyadoona aysan jirin wax dhimasho ah oo la soo wariyey in doonidaasi ay ka dhasheen. Xaw. Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee dalka Bangladesh ayaa 9 ka mida mucaarad dalkaasi ku riday xukun dil ah kadib markii lagu eedeeyey weerar lagu qaaday haweeneyda hogaaminaysay dalkaas 24 sano ka hor. Sidoo kale, maxkamadda ayaa 25 ruux oo kale ku xukuntay xabsi daa'in, kuwaasoo dhammaantood loo haysto weerarka lagu qaaday hogaamiyaha dalkaasi. Sheikh Hasina, oo iminka ah ra-iisul wasaaraha Bangladesh, ayaa waqtigii la weeraray ahayd hogaamiye siyaasadeed, iyadoo 23-kii bishii Sebtembar sanadii 1994 la weeraray xilli ay saarneed tareen marayay boosteejada Bakshil. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa waqtigaasi rasaas ay ku fureen tareenka ay saarneed Sheikh Hasina. Waxaa ku dhaawacmay 19 ruux, balse Masra Hasina ayaa weerarkaasi ka badbaaday. Sheikh Hasina ayaa markii afraad ku guuleysatay xilka madaxtinimo ee dalkaas kadib doorashadii qabsoontay dabayaaqadii bishii Diseembar ee aynu kasoo gudubnay. Guud ahaan, warkii duurnimo idaacadda Kulmiye ee Muqdishona waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe nabadgelyo. madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey labada madaxweyne ku xigeen xubnaha golaha wasiirada baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. Iyadana soo dhaweyntiisa maanta ayaa aad mooday si ka duwan sidii hore oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey garoonka. Madaxweynaha soo dhaweynta kadibna gudaha magaalada Kismaayo ayaa loosoo gudbiyey iyadoo gooba fagaarayaal oo ku yaala magaalada uu shacabka si guud u salaamay. Hase ahaatee, ugu dambeyn waxaa madaxweynaha u gudbay aqalka guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo goor dhow uu shir jaraa'id ku qabtay, islamarkaasina uu ka warbixiyey arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen safarkii shaqo dhanka iyo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa, iyo sidoo kale uu sheegay in inta halkaasi uu ku sugnaa uu kulamo kala duwan la qaatay beesha caalamka iyo sidoo kale danayaasha Jubbaland, oona kala hadlay gudahaan arrimaha Jubbaland iyo Soomaaliya. Waa waayahay maxamed, waxyaaba uu ka hadlay qeyb ma ka tahay arrimaha doorashooyinka iyo waqtigeeda inay ku dhaceysayin kale? Gudahaan madaxweynaha waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Waxaana uu sheegay in doorashada Jubbaland xilligii loogu talagalay ama loo qoondeeyey ay ku dhici doonto, isagoona sheegay in
waxay ku saabsan arrimaha doorashooyinka la garaacli doono isla markaasina laga dursugi doono guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland oo ay jaangooyn doonaan nidaamka doorashada. Sidoo kale madaxweynaha waxa